شركة دايف افتراف الاجنس او كشا مع ما حجكة يامانتا يا ماان تا مغالا دا ارگيس او كولا سوگو تيرا او قبطي كوح دي سيدادات اي عمرد او سنت کن او مال انتا بري دونا مدارك کا عاسم دا او اي شركة دا سي يدا اي كبحي لهايات او غارين واحا كولان كاسي سوگو تنتا اكا وربيعي او جيت الله عبدالله محمود آدن او كبدا مامول كشركة دا وحانو يلي مانتا تا لا إن شاء الله <سؤال> كبيح داونا حفيز قطائف حجك عمره ورنتي درايا كوحدي ونقانيسة كحدي سديدات عمردة وبحدا سنة كان إن شاء الله تعالى عمل وين وي وعمل آدي آذ قيمة بدن وعمل دم دافل جهليه وعمل أباهن إن أوح بدن أحكامتي أحكام تي سيئة أداب شرف نوعة إن حفيزك الضائف حاجك يعمردو وبرهي أو جمعا إن شاء الله ديريو حجاج أم معتمرين كوبا أفرتن أم دوري أفرتن إن شاء الله تعالى وتجد دون بيت إلهي سوق دون عمرده وحرنتي ليدن كورهم دونه fadliga cumrada iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo tartiibaadka aynu u socon doono ee aynu inshaa allahu tacaalaa usoo gudan doono camalka weyn geesta kalena waaxaisna halkaasi ka hadlay oo waxyaabaha looga baahanyay kooxda maalinta beri ah u baxaysa cumrada faray sheekh mahad maxamed cabdilaahi oo isna maamulka shirkadda daaif ka mid ah xagga exraamashada raggu maadaama aynu jiddo ku horreynayno جورجي سقف صلاة بركة صباح يسكت صوم يدو يسكت صوم على الصدا إحرام كيس يسكت صوم حدو إن شاء الله هدول هيك دقو وحن سكود ده دونا يعني إير بات كفاك سحرة نو أو إنه واسك إحرام من كندي أراد قلهم كاين نرا دوشة شارقة وحير بنشوق دونا إن شاء الله ملها ساعة تقريبا أما ساعة دي إنهم ديارة دكلا كوريج دونا إن شاء الله جدا مركن كده دقنا إن شاء الله مركن دقنو واسك صوم رئيسنا هدول هيك دقو دول هاي نبت قليو تمر كده دركود عادي جا ayay iska qabi doonaan dharkooda iska xidhnaan doonaan hdduu ilahay ka dhigo sidaas waa safarkeenna jiddaynu hadhow ku horreyn doonaa makeynu geli doonaa waan iska cumraysan doonaa ugu dambayntii waajibaadka cumrada iyo waxay diinta ka tirhi waxaa warbixin ka bixiyey sheekh maxamed cali garhle oo isna ka mid a culimmada waaweyn ee somalilan waxaanu yihi ilaaha maanta intiinan u suurto geliyey inay u boqoolayaan amaba u baxayaan dhulkii barakaysnaa halkii waxyi uu ku soo degay halkii ambiyadii ilaahay ay mareen ay acmaasha waaweyn ku guteen halkii laynooga yeedhay inaa u baxaysaan ilaaha idiin suurtogeliyey ayaa ku mahadleh ee caafimaadka iyo cuudka iyo oggolaanshaha xagga laga helaybaa idinku mannaysay ilaahaas ayaa mahadle aynu mahadnaqaynaa waxaanaynu ilaahay weydiisanaynaa inuu camalkaa iyo hawshaa ah u baxaysaan ilaahay idiin soo fudaydiyo sida ugu wanaagsan kuwa usoo qabta ilaahay idinka yeelo kuwo uu ka aqbalo ugu dembi dhaafana ilaahay uu idinka yeelo mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa shirkadda daa'if ee howlwadeennadeeda iyo culimmadeeda iyo odayadeeda idiin suurtogeliyey maanta inaa hawshaa weyn iyo camalkaa weyn aa u boqoshaan oo soo gudataan iyagana ilaahay ha ka abaalmariyo camalkan iyo hawshan aa ubaxaysaan waxa weeye waa cumro halka imaamu shaafici iyo imaamu axmed ay qabaan inay tahay waajib sidaa xajka oo kale waajibaysana qofka cumrigiisa hal mar uun ay waajibayso intaa wixii ka dambeeyana ay u noqonayso sunne halkaa immmada qaarkoodna ay qabaan inuu yahay sunne aada u wanaagsan nebigeennu sala allahu calayhi wasalam isaga oo dumarka la hadlaya markii ay caishu weydiisay ee ay tili yaa rasuulallaahi dumarka miyaan jihaad lagu lahayn amaba ay yidhaahdeen waxaan arkaynaa jihaadku inuu ugu fadli badan yahay acmaasha miyaanaan jihaadaynin waxaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi calayhinna jihaadun laa qitaala fiihi waxa dumarka korkooda saaran jihaad aan dagaal dhexdiisa ahayn alxaj walcumra xaj iyo cumro ayaa lagu leeyahay oo dushooda saaranshirkadda isgaadsiinta casriga ah ee somtel abaalmarinta macmiilla qomilkii leh in ka badan afar iyo toban kun oo macmila ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa kuniyo shan boqol oo dollar ilaa labaatan kun oo dollarka maraykankaa ku shubo nus dolar ama siro ont fif dolar oo kaliya